kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka bilaabay dagaal siyaasadeed karana Axmed Madobe ciidamo fara badan oo Kismaayo loo daabulayo kacdoonka lagu soo jeeday mudokorsiga Axmed Madobe oo sii xoogaysay damul jadiid oo bannaanka keentay mowqifkeeda ku aadan xaaladda Jubbaland iyo mugwaleedyada dagaalka kula jira dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo sii kordhay kadib khilaafka Jubbaland qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibyaal ku eegayna warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka bilaabay dagaal siyaasadeed karana Axmed Madobe madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qarsan dagaalka siyaasadeed ee uu kula jiro hoggaamiyaha Jubbaland Axmed Madobe iyo sidii uu meesha uga tuuri lahaa iyadoo markan ay bannaanka u soo baxayso xogo sirdoon oo tilmaamaya in Axmed Madobe uu qorsheynayo in uu dagaal toos ah kala hortago Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u muuqda inuu sameynayo isbahaysi ka dhan ah Axmed Madobe xilli dagaal siyaasadeed looga furay gudaha magaalada Muqdisho kulamo siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland ay ku yeesheen Muqdisho ayay kaga hor yimaadeen mudokorsigii uu shalay ama darad uu sameeyay Axmed Madobe Senator Cabdullaahi Ismaaciil Fartaag oo mar soo noqday madaxweyne ku xigeenka waa deey Jubbaland markii labaadna ku soo noqday golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku horimid mudokorsiga loo sameeyay madaxweynaha Jubbaland kadib markii baarlamaanka Jubbaland uu hal sano ugu daray muddo xileedkii madaxweynaha oo markii hore ahaa 4 sano sidoo kale wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Jaane iyo taliyihii hore ee nabadgelyada Jubbaland Colonel Qaalid Axmed Cali Cabdullaahi oo iyaguna shirkaas Muqdisho kaga qayb galay waxay sheegeen in Axmed Madobe uusan awood u lahayn inuu dastuurka keligiis wax ka bedelo waa culays iyo muujado siyaasadeed oo hor leh oo lagu furay Axmed Madobe xilli xaalad caafimaad uu ugu maqan yahay in muddo dalka istaagay Imaaraadka Carabta iyadoo la soo warinayo in saaxiibadiisii hore Jubbaland ay hadda dhaliil iyo ka hor imaansho ku sameynayaan macada doorka dowladda federaalka ay ku leedahay saxmad siyaasadeed ee Muqdisho looga kicinayo Jubbaland Said iyadoo maamulka gobolka Gedo ay dhankooda ka soo diideen talaabada golaha wakiilada Jubbaland ay muddo kororsi hal sano ah ugu sameeyeen Axmed Madobe balse waxaa la soo sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn isaga isugu xirayo fiilada lagu weeraray Axmed Madobe iyo dagaalka siyaasadeed ee Muqdisho uga qarxay oo la sheegay in damu jadiid ay si weyn qayb uga qaadanayso qorshaha dagaal iyo midka siyaasadeed ee Axmed Madobe ee lagu soo horjeedo dhinaca kale waxaa la qorsheynayaa sidii ciidamo farbadan ah lagu geyn lahaa magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada gorgor iyo sidoo kale kuwa duufaan la geeyo magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland si looga hortago arinta la xiriirta mudokorsiga Axmed Madobe iyo in uu isagu doonayo in maamulkaas uu gacanta ku sii haysto xaaladda ayaa hadda waxay u muuqataa inay tahay mid faraha ka sii baxaysa haddii ciidamo adeegsado Xasan Sheekh Maxamuudna waxay noqonaysaa inuu sameeyey tallaabadii shalay isaga uu ku eedeynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo sidoo kale isbahaysiga ka dilaacay Muqdisho ayaa sidoo kale waxay qayb ka qaadanayaan sidii loo dumin lahaa maamulka Jubbaland iyagoo dagaal ku haya Axmed Madobe siyaasiyiin iyo xagarad miisaan ku leh siyaasadda Jubbaland ayaa isbahaysigan uga dhawaaqay magaalada Muqdisho kaasoo loogu magac daray badada Jubbaland waxaana gudoomiyaha isbildoonka loo doortay in lagu magacaabo Aadan Afey kaasoo sheegay in dhowaanay tagi doonaan magaalada Kismaayo ayna inta ka qaadan doonaan ciidamo fara badan si ay uga hortagaan weerarka qorsheysan iyo howlgalka Axmed Madobe looga tuurayo kursiga madaxtinimo ee Jubbaland maamulka Jubbaland waa uu ku daayay markan Axmed Madobe kursigiisa ayaa qiirqiir ku jira waxayna xaaladdu muuqataa in faraha ay ka sii baxayso oo Axmed Madobe uu u taagay marar la yahay xal u helista dagaalka ugu hulcaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kacdoonka lagu soo horjeedo hoggaamiyaha Jubbaland wuxuu markan u muuqdaa inuu yahay mid bannaanka u soo baxay oo ay doonayaan in dad siyaasiyiin ah u adeegsado Axmed Madobe si kursigiisa looga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha Maxamed Salaad ayaa iyagu qorsheynaya in Axmed Madobe kursiga ay ka tuuraan maadaama dagaalka hadda ee bilaa Soomaaliya bannaanka u soo baxay xilli la sheegay inayada ay soo abaabushay
qarashii dhaqaale ku bixisay in siyaasiyiinta reer Jubbaland ay si weyn ugu hor yimaadaan hoggaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo mar kale waa hol ciisa guux iyo buuq iyo xasrad siyaasadeed oo weyn ayaa ka taagan maamulkaasi, waxaana hadda la soo sheegayaa in Axmedoobe oo ku maqan dalka Imaaraadka uu amar ku bixiyey in la xakameeyo dulimaadada garoonka Kismaayo iyo dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada oo ciidan aan kuwiisa ahayn aysan joogi karin magaalada ah ee Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Xaaladda ayaa markan isbedelaysa. Axmedoobe wuxuu wajahayaa dagaal siyaasadeed oo weyn kaasoo uga imaanaya dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Isku soo wada duuba Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa iyagu u arka in Axmedoobe uusan ahayn nin si joogi kara Jubbaland, islamarkaana waxa ay qaadaysaa tallaabo u muuqata in ay tahay mid fashilin doonta muddo kororsiga Axmedoobe uu sameystay. Dadka siyaasadda horroga ah Soomaalidu waxay Axmedoobe hogaamiyaha dowladda Jubbaland u arkaan shaqsi markasta guuleysanayay cid walba ay dagaal dhexmaraan. Madoobe ayaa la dhameystay saddex madaxweyne oo dalka soo maray duruufo kala duwan iyo qaabba xeer rajab siyaasadeed ha noqotee, waxa uu ku meel maray najaaxidda wax kasta oo xaggiisa uu rabay ayay wax ku dhammaanayeen. Hadda waxa uu sameystay muddo kororsi hal sano ah isagoo doonaya inuu ku wajaho xaalad walba oo Jubbaland lagu soo eegayo indhaha dad badan, islamarkaana Jubbalandtii uu dhibka dhiigga usoo cushubay aysan dad si fudud u buburin karin. Kow, isziyaarin siyaasadeed waxaa lagu fasirayaa inuu eegi doono qaabka ay noqon lahayd dowladda dhexe iyo Jubbaland State, isagoo sanad darsigiisa ay taas ugu wacan tahay. Sanadkaas wuxuu Axmed haddii dagaal lagu soo qaado uu dadaal ku bixin doonaa inuu meesha dhaafiyo Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland ka soo jeeda iyo saaxiib siyaasadeedna ay ahaayeen. Waxaase haddii Xasheeq iyo Xamza ay go'aan mid ah ka qaataan sanadkaasi, ay sahal ka dhigi kartaa in ay la sugaan oo sanadda kadib ay qasab ugu tuuraan xukunka awood ee uu ku tartamayo mar kalena aysan siinin Axmedoobe. Raadinta xulifo cusub dhinaca baydhabo ay saaxiib u noqdeen laftu gareen ayaa ka dhigan in Axmedoobe inuu heli karo cudud iyo cod taageeraya haddii dagaalka siyaasadda la sameeyo. Lafta gareen ayaa sidan oo kale hal sano ku darsaday muddo kororsiga Koonfur Galbeed si uu sii joogo. Saddex, fariin ka socota Kenya. Isbeddelka ee ka dhacay Kenya iyo William Ruto oo madaxweyne loo doortay waa arrin kale oo qasab ka dhigaysa inuu difaac galo Axmedoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si gaar ah waxay xurguf kaga dhexaysaa Aadan Barre Ducaale oo arrimo dhowr isku qabteen, balse Ducaale uu ahaa mid ka mid ah shaqsiyaadkii Jubbaland dhismaheeda iyo tan dabeecadeedaba gacan weyn ku lahaa. Ila wareed lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in haddii isfahmi waa uu dhaco iyo wada shaqeyn la-aan Kismaayo iyo maamulka cusub ee Nairobi, xukunka la wareegayo Axmedoobe uu qorsheysan yahay in uu la soo baxo kaarkiisa cusub ee Addis Ababa ay ku rifaaqayaan Abiy Axmed. Siyaasaddu saaxiib joogta ma laha ee dan joogta ayay leedahay. Madoobe ayaa uga faa'iideysan kara Itoobiya dekedda Kismaayo oo lagu wareejiyo sida xogaha aan ku ogaanay, balse sanadka uu ku darsaday waxa ay ka micno tahay inuu qiimeyn bal micno u sameynayo dagaalka Muqdisho uga bilowday iyo Nairobi oo isbeddel uu ka dhacay, ama inay weji furfurnaan uu ka helo William Ruto iyo in wada shaqeyn toos ah ay dhexmarto. Guud ahaan saaxiibyaal wanaagsan, taa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Jubbaland, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.